سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وعن أو ونقسن داوضي قضب داد ورركنا كم غلدون تان وحاكم ذا مقال ذا مكالا عاصمة قبل كاتكرايا يا وجايس عقب ذي أمير وعسلا يدو مقال ذا سيوغو يران أفر جهاي كسو قلين عيدا ماذا ملتريا دلك إثوبيا يا قلب كآت كو عرسدا عيدا مهوب كآت كو عرسدا ومددر قعنكو انت مقال ذا كم غنا ما مددر بكود دقال لما يسي مركلا مكالا يوغاري لهايانا مقعنكو انت ذا دولا وريجي لهايانا ayaa soo urta gashay baa la yiri markala inay makala ay marti galeyso ayadoo magaaladaasi ay la ciirciireyso hubka aadka u culays ama ciidamada muddada dheer ku dagaalamayay furmaha hore ee dagaalka oo markala kulmayse magaalada makala ee caasimadda gobolka Tigray ciidamada Ethiopia ee hubka iyo taageerada aadka u culaysa ayaa si weyn ugu soo qulqulay magaaladaasi ayadoo la arkay wadooyinka waaweyn ee caasimadda Tigray oo ciidamadu si weyn ugu sii qulqulayaan ay wajahooyin badan ka soo galaya caasimadda Tigray ayaa la garanay in sida ay u wada martigelin doonto ciidamo muddo dheer ku diriray furmaha hore ee dagaalka ayadoo dagaalkii gobolka Tigray ka dhacay sida la wada ogsoon yahay ba uu khasaarihi abid ugu cuslaa soo kala gaarsiiyay dagaalyahanada sida weyn ugu hardamaya gobolka Tigray waa ciidamada dowladda Ethiopia iyo ciidamada Tigray TDF iyo TPLF muddada dheer la dagaalamayay dowladda Ethiopia oo colaadii abid ugu cuslay soo kala dhaxmartay ama halyeeyo badan ay qolo walba ku weeray dagaalkaasi ayaa markale marti gelaysa inay wajiyo muddo dheer aan is arki karin ay isku arkaan magaalada Makala iyadoo laga baqayo magaaladaasi inay markale ka qarxaan dagaal la xoogan ayadoo magaalada Makala ay ku sugan yihiin saraakiil si weyn aan ula dhacsanayn nabadda gobolka Tigray laga diyaarinayo ama ay xoogaga midowga Afrika iyo dowladda Ethiopia iyo xoogaga TPLF ay sida hordhaca u heshiiyeen in gobolka Tigray nabadda lagu soo dabaalo ciidamada dowladda Ethiopia ee gudaha u galay caasimadda Tigray ee la sheegay deegaanadaasi inay la wareegi doonaan xarumihii federaalka ee ku yaalla magaalada Makala ee muddo dheer gacan ku hayntooda ka maqnaa ayadoo dowladda Ethiopia ay ku naloonayso inay mar kale tagto magaalada Makala ama amarkooda ka shaqeeya ciidamada militariga Ethiopia ay xeryahoodii hore mar kale dib ugu noqdaan iyadoo deegaanadaasi si weyn looga dareemayo qulqulka siyaasiyiinta iyo ciidamada dowladda federaalka Ethiopia noocyadooda kala duwan ee sida weyn ugu wajahan magaaladaasi sida la wada ogsoon yahay ba ciidamada Tigray ayaa weli waxay ku sugeen waqooyi galbeed Tigray iyo koonfurta oo sheegeen ay kula dagaalamayaan ciidamada dalka Eritrea oo gabi ahaanba u hoggaansamay nabadda gobolka Tigray laga diyaarinayo ayadoo ciidamada Tigraygu ay ku eegayaan militariga dalka Eritrea inuu barakacin iyo xasuuq iyo afduub joogtaa ka wada deegaanadaasi hase yeeshee deegaanada Tigray ay u istaageen inay gabi ahaanba ciidamada Eritreanka awood militari uga saaraan deegaanadaasi gobolka Oromiya ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus ayadoo sida la wada ogsoon yahayba jamhadda OLLF oo muddo dheer khilaaf weyn dhexdeeda ka taagnaa ay heshiis qaran ku gaadhay ciidamadii kala jabka weyn u soo kala galayna mar kale dib loo mideeyey oo OLLF ayaa wacad ku martay inay qaadi doonto weerar ay dowladda Ethiopia mahadin doonin ayadoo sida la wada ogsoonaba gobolkaasi ay ka dhacayeen markii horeba dagaalo aad u culus oo kumanaan kun oo rayida oo deegaanka Oromada gobolkaasi ku barakiciyay ayay dagaaladu mar kale ka sii laba jibaarmeen deegaanadaasi ciidamada dowladda Ethiopia ayaa wajahaya weerar joogto oo kaga imanaya dagaalyahanada OLLF oo mar kale muujinaya awood militari oo aad u ballaaran ayadoo muuqaal argagax ku riday dowladda Ethiopia ay jabhadu ka soo duubtay gobolkaasi ama kumanaan dagaalyahanada oo goob kulmisay inay la dagaalaan dowladda Ethiopia iyagoo hubka aad ka u cursay ku sheegay dowladda
إثيوبيا كلا وريجان دجالنا داسي كوسو بندق ملتريجا الصوماليا دجالنا حقن كلا جرا حقن قار جج حسدا يا ستر انتاليسا قلا ووين وقن قار ين دجالنا حقن وكلا جرا جج حسدا يدو أرجع حسنا الصوماليا أي هدا قبل كذي دعيلا ناسي وين دلوسي بعصرية مودهانا قبل هذا الصوماليا أي كده عيان دجالنا عرس ألقو بكسنا يا رجع حسنا النوعية ذكر دونا إذا بدأ درد الصوماليا يا شيء إذا دولا كوكا ذي قوم الدفاع يحوكا قاسي مدرنير كله ما ليسر يينا مساراكين سر اللغو قرني أيضو براع إذا مدى سجوكتا أيو مريان إذا مدنا أي حد قرواق سنة إن أول دار قد حسنة قبيها بماشا كبحضي دقال كون عمر بمركا قدم بيسا أو كسي فينا يدقى النهور لي قضب داسي قضب كلافا فاسن أي أوركينا كوية قيدا تاريخ وحيكو بيغانتا إلا باتريا تدبضا بيش اللبية تبناد لبدا كل ما تري لبدا هداين نقول قال لو ورك اللي وفا فا سلا مقالة مكرة عاصمة قبل كاتي غريغا يا مرتي جليلي سأم وجايزا عقبدي أبد وعسلا يدو مقالة سيسوين وقصو قول قول يانا إذا بدا درد إثوبيا هبكا عرسدا يدو لشيء مقالة سيويران أفرجا إلي كسو قلين إذا مدا سي أيدو هبكا آتكا وعرسا إذا مدا سي سيدان حقق تيغريغا مدد دار لدقا لمية إذا مدا درد إثوبيا عراد وينك لنحق الشينا أي مقالة سيكسويهين magalada makala ayaa la ciiriiraysa ciidamada noocyadooda kala duwan oo kulmaraysa halkaas iyadoo ciidamada federaalka la sheegay inay xariir federaalka muddo dheer ay ka maqlaayeen ama muddo dheer ay ku hardamayeen inay markala dib ugu guriyo noqonayaan ama guriyoodii federaalka ee magalada makala ee muddo dheer ay ka maqlaayeen inay hadda dib ugu guriyo noqonayaan xogga tigray ayaa wajahaya ciidamo aad u tiro badan oo dawladda federaalka ay ku soo daabulayso gobolkaasi ayadoo laga baqayay inay culad markala deegaanadaasi ka qaraxdo xogga tikreena uu ka aad ka uulsidaan hase yeeshee magaaladu ay marti gelinayso sida la sheegay in lagu soo guraanudayo xogga tigra iyo dawladda Itoobiya dagaalkii u dhaxeeyay si xal waara looga gaaro ciidamada ay qayb ka noqonayaan guud ahaan ba ka qayb qaadashada nabadda gobolka tigra ee xogga federaalka oo muddo dheer ku haminaya inay markala caasimada tigra galaan ayaa u suurta gashay la yiri inay markala dib ugu soo noqon magaaladaasi iyadoo la arkay saraakiil aad u tiro badan oo dawladda federaalka oo dhex mushaaxaya magaalada makale caasimada gobolka tigray sidoo kale xogga tiibaraf ayaa sheegay inay kula dagaalamayaan waqooyi galbeed koonfurta tigray ciidamada dalka eritrea oo muddo dheer deegaanadaasi ka wada hawlgalad u ballaaran tiibaraf ayaa ku eedeysay militariga dalka eritrea inuu xasuuq iyo barakicin iyo afduub joogta ku hayo bulshada rayidka tigray xogga tiibaraf ay u istaageen awood military inay kaga saarayaan guud ahaan military dalka Eritrea deegaanada Tigray dawladda Ethiopia ayaa haddii gobolkaasi nabad ku soo dabaasho waa Tigray laga baqayaa inay weerar culus ku qaadaan military Eritrea ayadoo guud ahaan dawladda Ethiopia ayna marna ogolaanaynin baa la yiri inay ciidamada Eritrea ku haday Ethiopia ku heshiiyaan inay ku sii sugnadaan gobolka Tigray gobolka Oromia ayaa waxaa ka dhacay dagaalada culus oo u dhaxeeya jamhuuriyadda oo walaalafiya ciidamada dawladda Ethiopia ciidamada dawladda Ethiopia ayaa wajahaya caqabadii abid ugu cuslay dagaal joogta oo ka imanaya xogaga oo walaalafa ciidamada oo walaalafa muddo dheer khilaaf weyn ka dhaxtagna ayaa dib loo mideeyay baa la yiri si ay si wada jir ah ula dagaalamaan ciidamada dawladda Ethiopia ayadoo xogaga oo walaalafa ay soo bandhigeen muuqaal argagax weyn ku riday gudahaan dawladda Ethiopia hubka aad ka culays leh sida dagaalyahanada ayaa lagu soo bandhigay gobolka Oromia iyadoo la sheegay hubkaasi in lagula dagaalami doono dawladda Ethiopia dagaalyahanada si weyn loo saar miira dagaaladaasi lagu soo bandhigay qodobreedkeena ugu dambeeyay militariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xoogan gaar gagixisada ayaa guri aad ugu cuslaa ka gaaray dagaalada uu kula jira gagixisada iyadoo dagaalka u dhaxeeya ciidamada dawladda Soomaaliya iyo xoogan gaar gagixisada marba marka ka dambeysa cirka isku sii shararayo ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn gaaraya iyadoo deegaanno hor la kala wareegay argagixisada marba marka ka dambeysa ciidamadu ay horumar aad u ballaaran ka sameeyaan dagaalkaasi ayadoo militariga Soomaaliya uu garwaaqsay baa la yiraahdaa wadarrada iyo tabar la'aanta militariga argagixisada ee guud ahaan ba iskaga baxay deegaanada ay sida weyn isku wajahayaan ciidamada dawladda Soomaaliya tan iyo kulantii dambe.
مطبوعا. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.